بسم الله. الحمد لله رب العالمين. هل كان مهدنق بدن بان كسو جيدين اياه اولا وحانو مهدنق يا الهي الهي با مهدله سيغا ينو سورة جليي ترتن كان يو نبت جليا دان يقوشن هل كان كرد عضي سيغا ينو سورة جليي الهي بينو مهدنق اينا وحانو مهدنق يا ايو كالي مهدنق يضا وغور ريا وسير الدولة وسارة دمالية دا او الهي رجيسا وغيمي inu ka qayb galay xafladan aad buu mahadsan yahay wasiirku waxaan kale u mahadnaqayaa Sultan Mustafa oo isna xafladan ka soo qayb galay aad buu mahadsan yahay waxaan u mahadnaqayaa bulshada reer Balidhig mudanayaal iyo marwooyinba kulligoodba dhalinyaro iyo haween iyo uqaal iyo odayaal iyo waxgarad iyo madaxda degmada Bulooyska kulligiinba bulshada reer Balidhig waxaan idinku mahadnaqayaa sida qiimo wanaagga aad muujiseen martigelinta sharafta qiimaha kalsoonida diyaargarowga aad u diyaargarowdeen koobkan ayaan aad iyo aad iyo aad idinku mahadnaqayaa degmada Balidhig oo ah degmada Balidhig oo runtii aad degmo taariikhi ah oo taariikh weyn leh oo Soomaaliland meel weyn kaga jirta oo gobolka Togdheer meel weyn kaga jirta oo bulshada reer Soomaaliland meel weyn kaga jirta Balidhig iyo taariikhdiisa aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin markaan kaftan ku darsado waa abtiyaashay waa halkan ka soo jeeday waa habaryarahay iyo ilmaabtiyaday kulligoodba taana si gaar ah baan idinka mahadnaqayaa sharaf baad leedihiin haddaan Balidhig intaa ku dhaafo waxaan u mahadnaqayaa lixdii degmo gudoomiyeyaashoodii halkan u soo diyaar garoobay inay tartankan ka qayb galaan iyo lixdii cayaartoy ee kooxoodii halkan ku cayaaray ayaan u mahadnaqayaa si ay u soo diyaar garoobeen isu soo abaabuleen u soo dadaaleen kulligiinba aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa dinamada sharafta leh Iid Xuseen iyo Saakin oo ah alan walaayaashii kubaddan hagayay oo aad oo garsoorkii ah koobkan la qaadayay hagayay idinkuna aad iyo aad baad dhalinyaro u mahadsan tihiin mana ilaawi doono sida aad u shaqayseen iyo si aad u dadaasheen ma ilaawi doono intaan noolahay waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa runtii ciidanka booliska oo si qurux badan iyaguna u shaqeynayay madaxdooda iyo mas-uuliyiintoodaba si qurux badan iyagana u shaqeynayay oo abnigiya oo kuwaynu ku fadhina ah oo ah calankaynu harsanayna kuwa ilaalinaya har iyo habeen idina dadaalkiina aad iyo aad baan idinka mahadcelinaya waxaan kaloo halkan uga mahadcelinayaa degmada Balidhig gudoomiyaha xisbiga kulmiye halkan jooga iyo siduu u shaqeynayay iyo kooxu la socdaysna aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa waxaan kaloo halkan uga mahadcelinayaa saraakiisha xisbiga kulmiye ee aan wada soconay hadday garabka heer qaran tahay iyo hadday garabka dhalinyarada tahay iyo hadday garabka haweenka tahay iyo saraakiisha kale la socotay oo ay ka mid yihiin hablaha iyaga qaaliga halkan fadhiya iyaguna xalay gurmad ku yimi iyagana aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa waxaan kaloo halkan uga mahadcelinayaa saxaafadda inamada qaaliga ah ee Ibraahin iyo inagala joogaan iyo Siciid iyo kuwii hore inoo la joogayo aad iyo aad iyaguna uga qayb qaatay arrintan idinkuna aad iyo aad baad u mahadsan tihiin markaan isku soo ururiyo xafladan iyo ka qayb galayaashadii ka qayb qaadashadeedu aad iyo aad baad u mahadsan tihiin markaan isku soo ururiyo haddaan intaa ku dhaafo kooxahan koobaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraad iyo shanaad iyo lixaad intuba waxay u cayaareen si qurux badan oo qarannimo leh oo kalsooni leh oo dareen aad u wanaagsan leh oo dhiirigelin leh kulligiinba haddaan kooxooga idin wada mahadnaqo waxaan gaar ahaan u sii mahadnaqayaa labada kooxood ee isku soo haray kooxda Duruqsi iyo kooxda Qoryaale oo labaduba guulaysteen halkan qaar baa lahaa Duruqsi baa guulaysatay labaduba way guulaysteen waxay ku guulaysteen koobaad iyo labaad labadii koob ee la dhigay bay qoloba mid qaadaysaa labaduba way guulaysteen
aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Guushaana waa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, idinkuna mahadaasaan idiin naqayaa. Haddaan u soo dego hawshan iyo maamulkeeda uu hoggaanka yahay guddoomiyaha xisbiga kulmiye mudane Muuse Biix Cabdi, waan u mahadnaqayo siduu u dhiiri gelinayay ama uu uga qayb qaatay hawshan aan wadnay ama aanu annagu isagu wakiil ka ahayn aanu ka turjumaynay. Waxaa loogu talagalay in dhallinyaradu isdhex gasho koob kambalidhiig lagu qabtaynu hadda bixinayno. Waxaan ugu magac darnay haddaanu nahay xisbiga kulmiye isdhexgalka degmooyinka gobolka Togdheer baan ugu mahadnaqnay. Isdhexgalka degmooyinka gobolka Togdheer baan ugu mahadnaqnay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Halkan koobaad iyo labaad markay kala qaataan waxay inoo yaalla bilado 36 biladood. Biladaha inta u badan waxaa la reer Balidhiig, wayna mutaysteen rag iyo dumarba reer Balidhiig. Inta kale waxa kala leh kooxihii ugu cayaarta wanaagsanaa. Biladahaas waa abaalmarin, waa dhiirigelin, waa inay dadaalaan baa loo baahan yahay. Taasna ciddii Ilaahay ku beegaa biladahana qaadan doonta insha allah. Biladahan intaasaan ku dhaafayaa. Gebagabadii haddaan soo ururiyo, waxaan isku ognahay guul iyo wanaag iyo nabadgelyo iyo dadaal iyo kulmiye iyo wada shaqayn baan isku ognahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.